waayadanba waxaynu u xajiimaynayeen sidaynu soomaaliya shir ula geli lahayn iyo sidii aynu muxuu soomaaliya isugu soo dhowaan lahayn ayay xukuumaddani bilowday. Tii uunbaa socota. Dabeeta waxa weeyaan maxaa la kala saxeixday ee yaa la geli karaa sharci waxaan ahayn. Waxay ahayd hadday xitaa wax la soo dhammaystaan inay golaha wakiilada keenaan, golaha wakiiladu ka doono, ku guurtiina shaqo kuma laha, golaha wakiiladu ka doodo wixii ay kolkaa gartaan inay muxuuha ku ansixiyaan, waa sida muxuuha sharcigu muxuuha dhigay. Laakiin xoog baan ku marsiinayaa waxaan soconayn weeye. Waxaa dhibaatana ay tahay arrintu maxaa laga yeelayaaba iminka taagan. Intii la yidhi ku celcelin maayo, laakiin waxa weeyaan shir aan sharci ahayn oo dadkii xaqa u lahaa aanu ka doodin oo heshiis aan la soo hordhigin oo imankaan maqlayna in muxuu ahaa wasiirkii khaarijigu wuu ma saxeixin buu yidhi. Kolkaa waxaanu saxeixin wuxuu diidan yahay bay ahayd. Wixii uu diidan yahayna ma lahaa imanku kulley shir jaaday wuxuu ku sheegi doonaa. Kolkaa waxa weeyaan waxaan sharci ahayn ma soconayo. Ta kale ee tuhunka ku jira waxa weeye wax xamar laga soo dhammaystay unbaa halkan laynoogu muxuu ahaa keenaya oo cabsilo la muuseeyey unbaa innaga laynoo keenaya. Haddayna saa ahayn waxay ahayd in dariiqeedii muxuu ahaa la mariyahay. Taas waa taa. Waxa weeyaan dalkan wuxuu leeyahay maxkamaduu leeyahay. Annagu ilaa maxkamadda sare ayaanu arrinta geynaynaa. Socon mayso, waxaan sharci ahayn socon maayo. Siiraanyana maanta inuu sidaa yeelo waa waxaan laga filayn, waa waxaan u qalmin, ummadda u qalmin. Waxaanan odhan lahaa ha iska risaangeli, halkaa ha kaga baxo shaqada, halkaa ha kaga tago, iska risaangeli. Guurtiday noqotay, guurtidu intii ay noolaydba waxay waday uun muddo kordhin. Waxaana ka soo haray 28-kii hore ee la magacaabay odayaasha ahaa 11 shan caafimaad qabto ayaa kaga soo haray. Kolkaa guurtida sideedaba in distoorka Soomaalilandba laga masaxo weeyaan sida runta, waayo waxyeello mahay waxtar ay leedahay muxuu ahaa ma jirin. Kolkaa waxa weeyaan sidan ku socon mayso, ha la isu yimaado. Wixii dhaameel galana halkiisaa loogu tegi. Waxa weeyaan sacab baan ku tumayaa, waxoogaana waa la isiinayaa. Wax imadan bay kusoo doogeen. Laakiin maanta loogu dulqaadan maayo masiirkii ummadda jooga. Soomaalilan jiritaankeedii baa khatar ku jira. Ta loo dagaalamaya maanta waxa weeye inay Soomaalilan xor noqoto oo ay wixeeda muxuu ahaa maamulato, oo xitaa gaaladan magaca Soomaaliya ku joogtana laga dareeriyo dalka muxuu ahaa, oo dabeetana Soomaalilan aynu dib u dhisno ayaa muxuu ahaa laga maarmana. Waxa weeyaan kolka waxaanu leenahay maxkamadda sare waanu geynaynaa, waanu la tashanaynaa qolyahan wadanina, waan la tashanaynaa iyo wixii diiday.